بسم الله الرحمن الرحيم رئيس وزراء حكومه جمهوريه فدرالك الصوماليه مدن حمزه عبدي بره اي وفدي او هوغامينيو ايا مانتا او امبابحاي مغالده سيول عاصمه دلك جمهوريه كوريا هلكاسي او رئيس وزراء اي وفدي ساي كغه قيب غلي دونان شير مدحيدكي اوغو هوريهي اي دلك قاره افريكا اي كوريا كاسي او قبسومي دونو افرته اي شنتا بيشن جون shirka ayaa waxa lagu wada hadli doonaa sidii loo xoojin lahaa xiriirka soo jireenka ah ee ilaa 1900 iyo kontumeeyadii soo bilowday ee u dhaxeeya dalalka ee qaarada Afrika iyo Jamhuuriyadda Kuuriya waxana inta uu shir madaxeedka uu socdo oo ay ka qayb gali doonaan madaxda qaarada Afrika madax ka socota midowga Afrika iyo bangiga horumarinta Afrika lagu eegi doonaa sidii iskaashi weyn ay labada dhinac uga yeelan lahaayeen dhinacyada dhaqaalaha horumarinta kaabayaasha iyo waliba horumarinta ganacsiga iyo kobcinta guud ahaan dhinaca farsamada iyo tiknoolajiyada shirka ayaa waxa sidoo kale diirada lagu saari doonaa dhibaatooyinka dunida soo wajahaya oo ay ka mid yihiin saameynta isbeddelka cimiladu ay ku yeelatay caalamka gaar ahaan qaarada Afrika iyo sidoo kale cunayarida iyo dhibaatooyinka xagga caafimaadka iyo tamarta ka taagan waxa sidoo kale shirka looga hadli doonaa qaarada Afrika oo runtii dalalka ku yaala loo arko in ay yihiin meesha mustaqbalka dunida ay u socoto sababtoo ah kheyraadka dhex eegaaga qaarada Afrika iyo sidii ay uga gacansiin lahaayeen dowladda Kuuriya warshado wax soo saara iyo waliba sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada xagga shaqayarida ee ka jirta qaarada Afrika oo runtii hadda dadkeedu ay ku dhow yihiin 1.4 bilyan oo qof oo boqorkiiba 60 ka mid ah ay yihiin dhalinyaro da'doodu ay ka yar tahay 25 taasi oo shirku uu ahmiyadda saari doono sidii looga faa'iideysan lahaa xoogaasi da'da yarta qaarada Afrika ra'iisul wasaare Hamza Abdi Barre ayaa waxa uu khudbad ka jeedin doonaa madasha shirka oo uu kaga hadli doono horumarka ay samaysay xukuumadda Soomaaliyeed muddadii ay hadda jirtay ee dhinaca amniga horumarinta xagga dhaqaalaha iyo waliba arrimaha bulshada waxana ra'iisul wasaaruhu uu inta uu joogo madasha shir madaxeedka Jamhuuriyadda Kuuriya iyo dalalka Afrika oo kulamo gooni-gooni ah la yeelan doona madaxda qaarada Afrika ka socda qaarkood oo ay ka wada hadli doonaan sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhaqan-dhaqaale iyo siyaasadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo dalalkaasi internet balas وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه أو حواري يسوي هاي 20 ميجا بايت بير سكن أين لا صعدان رسيفر أي كجران إنك بدن أفر كون أو كنال يبقى لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة